Somalia. We love you. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaam ashabti ku xirsoon oo fiimo official ashabti oo joogtaada oo maastiga joogina quruucda badan. Ashabti ku subhanallahi bil subscribe, like, comment, share, video ii share garee ashabti la wadaaga baad salaam. Maanta maxaa idan wadaahay? Maanta waxaa idan wadaa lak haaj wacees. Marka maqashaan lak haaj wacees ama maqashaan farax kaftan ama maqashaan naciim cali. Waa ogahay dad badan soo orday ar dadka maxay xan jecel yihiin bisinki inta xanta jecel horta commenti igu soo qorbo ayaa maa xamanoo daba keenna dhehesiyoni ogahay xanta inta jecel isoo muujiya markaa faarax kaftan laki naciima cali naqashiin ba waani ogahay orodkiina soo xiimay inta soo orod horta waxaa adi leeyahay laagta dhac ku siiya commentiin igu soo qora makastee inta soo oroday orod soo fakatay markaa hadaba yaan hadalka idinku badinay maanta waxaa idan wadaa xamaydan wado maanta waxaa idan wadaa eelag xaaj wacays oo arooskii ugu shidnaa ka tuntay london waxaa hadalhaynta waa sharaf hadda deeqa formaray maasha allah guleyso markasto laki waxaa waaye maasha allah calayka banaanada boqorka oo qoobka cayaarka iyadi faadmiin waa lasu qablaeh waxaan ku dhahaa waa la qablaya dadkan maasha allah se u cayaarayaan hadda biyaan hadalka idinku badin waxa waaye faalaa malis faalay faala afkiisa isu qabaa horaa loo yiri hadaba waa ogahay dadka qaarkiina waxunbaa isku soo qorayaa bliase videoga adoo dhammaysan waxbaa ay soo qoreen videoga adoo arkin waxbaa soo sheegin daawo dhammayso bacd markaa videogu dhammaysato bacd waxaa rabta isku soo qor laakiin adoo videogii dhammaysan oo dhex ku yahay aa waxba iska soo qoreysaa wixii video ka hadlaya moogid hamishay waxaa aragta ciwaanka ciwaanka kusoo fududaaneysaa ar dadkana waa igi yaabiyen dad igi yaabiyen idinka idinka arkay hadaba waxaa tihiin asxaabtan aada kugu faano ayaamaha maa diri telefoonada wax ma idinka tahay lacag la-aan ma ogi horta an friendiskii waxay u badiyi reer sacuudi moogtahay marka si camal waa ayaamaha netka maa xumaaday dad ma leh miriqdiin waa lalayahay calaa kul xantas kaftan ayga ahayd asxaabta waxaa waaye laki xaaj wacees iyo heesteeda aa idinka dhex baxo daawasho wacan aroos ay ka shidan tahay hadaba fikirkaaga waa muhiim commenti noo wareeb waa idin salaam ah subscribe laha comment share dhacaybisiya Shake it off.
Oh yeah.